shirkadda casriga ah ee Somtel ayaa saaka si weyn uga dhex muuqatay carwada shaqaabuurka Soomaaliland oo saaka ka furatay magaalada Bureec xarunta gobolka Togdheer, waxaana soo gaasintay wasaaradda shaqo-gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Soomaaliland. Shirkadda Somtel oo ka mid ah shirkadaha sida waaweyn uga dhex muuqday saaka carwada shaqaabuurka Soomaaliland ayaa shaacisay tiro badan oo shaqaalaha oo ay qaadanayso shirkaddu, taasoo ay u kala qaadanayso inay u sameyso shaqaabuur iyo sidoo kale shaqo carbin. Shaqaalahan ay qaadanayso shirkadda ayaa tiradoodu dhan tahay 120 qof oo ay shirkaddu u sameyneyso shaqaabuur iyo carbin. Madaxa shaqaalaha shirkadda Somtel, Maxamed Isxaaq, ayaa ka warbixiyey ay shirkaddu saaka qaadanayso islamarkaana ay u sameyneyso shaqaabuurka iyo shaqo carbinta, waxaana ka mid ah hadaladiisi sidan: sharaf weyn bay ii tahay maanta inaan halkan soo istaago oo aan anoo ku hadlaya magaca Somtel. Somtel kolley waxaa lagu xantaa inay tahay meel laga leeyahay magaalada Burco ama shirkad laga leeyahay magaalada Burco. Waxa weeyaan ta keentay inay shaqaalaha ugu badan marka laga reebo Hargeysa ay gobolka Togdheer ay joogaan. Dadka halkan isugu yimid ee u badan weliba dhalinyarta shaqadoonka ee wax badan ka filaya cidda ay halkan ugu yimaadeen, sidaa la sheegayna layidhi kuwii waaweynaa xagga dambaan u dhignayo bal wax weyn inay la yimaadaan baanu doonaynaa. Kolley afeef markii horen la yara dhigtay baa jirtay oo ahayd war waqtigu waqtigii saxda ahaa talow ma yahay. Xilligan waa xilli dambe oo waxa la galay kwaartarkii saddexaad baa imika sii gabagaba ama sanadka dabayaaqadiisi baa lagu jiraa. Waxaa qorshuhu bilaabmaana waxa weeyaan kolley bisha tobnaad kolley soo jeedinta wasaaradda hore way nooga aqbashay, aada bay ugu mahadsan yihiin. Kolley Somtel waxay halkan ay ka ballan qaadaysaa dhowr arrimood, saddex bay isugu jiraan. Kow, waxa ugu horreeya waxa weeyaan in nalala shaqaysto, nalala macaasho. Jaamacaddii ugu horreysay arrinka nala gashay waxa weeyaan ardaydoodu nala galeen waa jaamacadda Golis ee Hargeysa. Waxaanu u sameynay ardaydii ayaanu shaqo gelinay, waxaanu sameynay barnaamij la yidhaahdo nala macaash oo qofka intaanu lacag yar siino ay la shaqaysanayaan Somtel, adeegyadii iibinayaan ay ku baranayaan sida wax loo iibiyo loona shaqaysto ay ku baranayaan. Taatu la mid ah jaamacadaha dalka oo dhan waxaa nooga diyaara inaanu jaamacad kasta 10 qof ama ka dhameeyay ama arday ah inay barnaamijka nagala shaqeeyaan. Burco jaamacadaha ku yaala imika halkan waxaa ku arkayaa saddexdaaba min 10 qof inay nagala soo qayb galaan waa 30 ugu horeeya. Kow, halkaasi waa 30. 30 barnaamijka la yidhaahdo arday nala macaash, 30 qof. Waxaa kaloo halkan aan ku soo jeedinayaa 54 shaqo carbina oo dalka oo dhan ah. 54-kaas waxay ka soo apply garayn karaan Facebook-eega, link-eega ku yaala ayuu qofku la soo degayaa ama halkaas uu ka buuxinayaa online. Haddii halkan jam aad aragtaan just you can go waxaad tagi kartaan Facebook Somtel Facebook-geeda, kadibna halkaa ayaad linkigaas aad ka raacaysaan. Qof kasta oo imaqlaya oo Soomaaliland meel kasta ka jooga wuxuu soo samayn karaa linkigaas, uu kasoo apply garayn karaa, cid kasta way u furan tahay. Laakiin waxaanu samaynaynaa 10 qof ayaa Burco u gaara. Ta saddexaad, waxaa jira barnaamij kaloo la yiraahdo freelancers, kuwaanu doonayna dhalinyaro inay si fiican uga soo qayb galaan. Kaasi ma xadidna cid kasta oo danaynaysa inay freelancer noqoto. Qaabka loo shaqeynayo tiimkaygi waa kuwa halkaa fadhiya, way idin soo dhaweynayaan, way idin furayaan, waanad la shaqaysanaysaan. 717 ayaad helaysaan waxaad shaqaysaan. Taasina waxa weeyaan mid kale oo meesha taala, 100 qof iyo in ka badan way soo diiwaangelin karaan barnaamijka, way ka shaqeyn karaan, isagana linkigaas ayunbay ka soo xidhi karaan. Burco haddaad joogto, Boorama haddaad joogto, Berbera haddaad joogto, Ceeri, Gaabo, Laascaanood, intaba diyaar ayaanu idiin nahay. Halkaa waxaan ka sheegayaa marka in ka badan 120 fursadood oo taasoo kale inaanu halkan ka soo ku ballan qaadayno totalka 120. Halkan waxaan garanaysaayay ka soo qayb galay barnaamijka shaqo abuurka ee ay qabatay wasaaradda shaqo gelinta iyo arrimaha bulshada, gaar ahaan waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa shirkadda Somtel
oo aanu ka rajaynayno inay fursadahaasi insha Allah dhalinyarada siinayso sidoo kale si ay barnaamijka ay uga dhex muuqato ayaanu magaranaysay ku hambalyeynina iyo si ay barnaamijyada noocan oo kale ay uga dhex muuqato insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu shaqaalaha ka mid noqono hadii Ilaahay ka dhigo maadaama aanu xareysanay waxaanu ka rajaynaynaa waana aad iyo aad uga rajaynaynaa inaanu shaqaalaha ka mid noqono insha Allah biin Ilaah waanaanu mahadcelinaynaa maamulka sare iyo shaqaalaha shirkadda Somtel waxaanu leenahay jir oo joog waxaanu hambalyeynayaa shirkadda Somtel iyo maamulkeeda waxa kamid ah shaqaalayaashii gudbiyay CV-ga inay shaqo helaan insha Allah waxa rajaynayaa inaan ku guuleysto shaqada ama nasiibkaygu wanaagsanaado Maxamed Cabdi telefishka CBA